maanta oo ah kowdii bishii saddexaad 2022 ama kowdii maarij 2022 waxaan ka hadlayaa laba qodob oo kala ah go'aanka madaxweynaha uu shalay soo jeediyay arrimaha shidaalka iyo guddida abaaraha bixitaankooda ay baxeen waa ta koobaade shirkii jaraa'id ee isugu keen dambeeyey ee aynu halkan kaga hadalay iyo fadhigii golaha ugu dambeeyey ee abaaraha lagaga hadlayay doodii aan ka soo jeediyey iyo hadalladay dubaryihii ugu dambeeyey saddexdii bilood ee ugu dambeeyey waxay ku saabsanaan arrimaha shidaalka maalintii ugu dambeysa waxaan soo gaarsiiyey madaxweyne haddii aad shidaalka arrinkiisa wax ka bedesho waxaa laga yaabaa ilaahay baynu jannada kugu geeyey shalay madaxweynaha waxa ka soo yeedhay go'aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhammi aad iyo aad iyo aad ugu farxeen soona dhaweeyeen aadna uga mahadnaqeen marka anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka waxaana leeyahay madaxweyne mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino waayo annagu wakiiladii shacabigaanu nahay habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa mar kasta oo aad qaadato go'aan ummadda ka farxinayana waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda cadaalad maaha inaanu marka wax qaldan yihinna kuu sheegno marka wax saxan yihinna aanu aamusno taasi ma aha wax cadaalada marka aad wax saxdo waanu kuu mahadnaqaynaa marka madaxweyne waxaanu ku leenay maanta waad mahadsan tahay halkaa ka sii wad mar walbana dadkaaga dhegayso oo madaxweyne dadkaaga u jooji oo u jiifi talada oo u janjeedi oo mar walba wixii aan shareecada islaamiga ka horimanaynba wixii dadka dani ugu jirta yeel annaguna waanu kugu gargabar taagannahay ummadaaduna waa kugu barbar taagan tahay ilaahay xaggiisana siyaasad ugu dhowaanaysaa marka madaxweyne adiga maanta waxaan mahadnaq iyo bogaadin ahayn kuma hayo dadka u haysta inaanugu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysta ama si gaara u diidta inaana wax lay maanta baarka anigu dadku maan u hadlaaye madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo qofka koobaad hambalyeenaya baa taas waa intaa qodobka labaad aan ka hadlaya waa guddida abaaraha waxaad moodaa juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan in soomaaliland loo qeybiyay laba qaybood oo kale ah bari iyo galbeed marka bari laga hadlayo waxaa laga bilaabaa gobolka togdheer xuduudkiisa halka ugu soo galbeedaysa marka galbeedka soomaaliland laga hadlayana waxaa laga bilaabaa galbeedka hargeysa sidaa darteed waxaa meesha ka baxay deegaan la yidhaahdo candho dhexe oo aan bariga soomaaliland la xisaabsanayn ka galbeedna aan xisaabsanayn oo halkaa lagu ilaawey deegaankaasi wax alla wax qorshaa uu ku jiraaba ma jiro waana arrintii aan baryihii u dambeysay oo dhan iyana aan ka hadlayay tusaale waxaa inoogu filan guddidii abaaruhu waa kuwii maalintii dhaweed tarhaad baxay waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokeysa gobolka togdheer ee ku taalla wax ka yar 2 kilomitir xuduudka gobollada maroodi jeex iyo togdheer tuulada harasheekh bay ka bilaabeen waxaanay socon doonaan ilaa sool iyo salaag halka ugu dambaysa goornowna sidii caadada ahayd galbeedkaanu qaban doonaa bay odhan doonaan oo galbeedka hargeysa ka bilaabay deegaankaa candho dhexe dee mawjicida ku hadlaynayaan waxaanu isweydiinaynaa talow deegaanka in koonfurta iyo beriga hargeysa ma budlayn ba miyaanu isagu soomaaliland tan la sheegayaanu ahayno aanu dad wadanka ka tirsanayn xitaa booqashada maxaa u diiday guddida abaaraha ilaan abaartu halkanba way ka jirtaa deegaankan waxa yaalla dadkii abaaraha ka soo qaxay gobollada fogfog ee ogaadeenya waxa yaalla dadkii xeebaha soomaaliland ka soo guuray dhammaantood way ubadyeelaayiin way baadlaayiin booyada biyihii waxay maraysaa 4 milyan haddana madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigii abaaruhu watay 3 kilomitir bay soo jirsadeen iyagoo halkaa ka soo eegay kadibna bari bay qabteen waxaa la yidhi 1800 iyo 2020
ayaa wadankan Mareykanku wuxuu gobollo badan ka qabsaday wadanka Mexico oo aad u taal daran dabeytada madaxweynaha Mexico oo aad arintaa uga cabanayay baa yidhi Mexicada faqirkii Ilaahayna aad bay uga fogtahay Mareykankana aad bay ugu dhowdahay imika waa halkii madaxweynaha Mexico Diaz loo oran jiray deegaankan bariga iyo koonfurta Hargeysa juqraafi ahaan aad buu ugu dhow yahay caasimadda iyo xafiisyada dawladda haddana mashaariicdeeda iyo waxtarkeeda aad buu uga fog yahay waxaanu leenahay madaxweyne ku xigeenka iyo guddida abaaraha hadalkii gaariyaha isagoo madmadow iyo midab aan lahayn dadku waa masaaxan baxadlugu cadaalad maaha oo caqli maaha in deegaanada abaaraha ee Hargeysa duleedkeeda ah aan biyeeye baa toonan aan la gaadhsiinin lana soo egin waxa maanta aan halkan ka iftiiminayaa oo kale MCA-ka ku yaala xaafadda Guryo Samo ee magaalada Bartankeeda iyo MCA-ka Salaxle waxba uma dhaxeeya wax MCA-to deegaanka intaa la ku yaalo kale ma jiro MCA-ka Salaxle iyo ka Sabowanaag oo 180 km waxba uma dhaxeeyaan MCA-ka uma dhaxeeyo dhaqtarkii Sabowanaag waa xilay wuxuu xulayay shaqaalihiisa oo mushaar lahayn iyo dawlaan xilliga abaaraha iyo lagu jiro nafaqadarrada hay'ad baa awal gacanta ku hayn jirtay isbitaalkana dadka dhistay hay'ad way ka baxday oo mashruuceedii baa dhamaaday shaqaalina uu iskaga yimid dawlad ma taalo MCA-ka italka daranay sabab waraag waxa ugu soo xiga ka ku yaala tiyaatarka Hargeysa oo 180 km isna deegaankaasi sidaas u caafimaad ka yahay biyo waa naga sheegay in 510 ceel ee la sheegay biyaha aan hal riig loo qodin waxa ka dambeeyay 230 ceel oo wasiirka in hawlaha guud ee Cabdullaahi Abubakar yidhi 230 sano oo dambeysay baa dawladdu jeebkeeda ka qotay ama miisaaniyadeeda kuwaana deegaanka hal riig lagama qodin war waxaan u leenahay hadii dawladda cadaalad daradiisa san loo wado xagga samada la inaga garaaxay oo waxa abaaraha soo noqonaya iyo ictiraafka inaga raagay inuu waxaan waa cadaalad darada ee dadka cadaalad mudan ku baahan yahay oo waliba madaxweyne adiga wadanka cid walba uga aqoon badan deegaankan candha dhaxa la yiraahdo magaca adiga bixiyo waqtiga halganka waxa tidhi waa deegaan muhiim ah oo Hargeysa barbaro isku xidha oo si wanaagsan halganka ugu jira madaxweyne deegaankii candha dhaxe waagii halganka waa la jecla waa deegaankii aad baa joogi jirtay waa deegaankii aad Axmed Siiraayo gudoomiyahaasna ma ku soo dhaweysay madaxweyne maanta markan barwaaqo helay deegaanka candha dhaxe maxaa lagu lahaa miya laga maarmo waxaanu leenahay deegaanka candha dhaxe sidoo wariga uu halgamayay ayuu imkana wadanka u jecel yahay laakiin xukuumadu ha u soo jeesato oo dadka si isku mid ah u weegto hadalkaan ku soo celcelinayo si loo hubsado waxaan iyana u soo jeedinayaa hay'adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo saxaafadda iyo xitaa xisbiyada mucaaradka beldeegaanka inay booqdaan oo waxa aan ku hadlayna soo eega ilaa maalin qura ma aragtaan heesta quruxda badan ee tifiyada ka baxday la yiraahdo dhaayahay aragtida fayoobi wadanka dhismayay arkaan la dhagax dhigayay arkaan halkan ma qasbax lagu jaray lama arko dhagax meel la dhigayay lama arko hees ka baxaysa lama arko baa heestaasi kama baxdo baa heestaasi ma jirto bal markaa waxaan leeyahay saxaafadda inay hor joogtay iyo xisbiyada mucaaradka iyo hay'adaha iyo wasaaradii tagi waa ma qasay iyo dhagacatoona ma geeyaan bal soo eego idina soo sawiro bal lala soo arkay waana maadsantii hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.